qaramada midoobey ayaa qiimeyn dhammaystiran oo sanadkan sii dhammaanaya ee labada kun iyo toddobiyo toban ay samaysay ayaa waxaa lagu sheegay in dalka soomaaliya uu ku guulaystay la dagaalanka musuq maasuqa wakiilka ergeyga xogeyaha guud ee qaramada midoobey ee soomaaliya michel ketin ayaa si weyn ugu ammaanay dowladda federaalka ee soomaaliya horumarada dhanka xasiloonida iyo la dagaalanka argagixisada mishel kiitin ayaa dhanka kale walaaca ka muujiyey in tallaabooyinkaasi horumarneed ee dowladda soomaaliya ay ku tanaaday sannadadii ugu dambaysana ay qaaday ay caqabad ku noqon karaan abaaraha iyo colaabaha ka taagan qaybo ka mid a dalka soomaaliya madaxa xafiiska jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ee dalka soomaaliya sidoo kale waxauu walaac xoogan ka muujiyey in xaaladda bini aadamnimo ee dalku ay aad uga sii darayso taasi oy igu sii daran tahay dhibaatada shacabka kaka timaada kooxaha xag jirka ah dheenka kelena qoraal kooban oo michel keitin wakiilka ergeyga gaarka ah ee qaramada madoobe ee soomaaliya uu soo dhigay boggiisa twitterka ayaauu ku sheegay in sanadkan dabayaaqada ah labada kun iyo toddobiiyo toban wuu dalka soomaaliya uu ahaa mid wanaagsan sanadka labada kun iyo siddeed iyo tobankana u rajeynayo in gulo wax kool ay bulshadu gaadho waxaanu intaasi ku daray in qaramada madoobe ay samayn doonto wax kastoo ay ku gaadi karto bulshadu natiijo la taaban karo si loo hagaajiye buu yidhi ammaanka loona abuuro fursado shaqo gar ahaan dhallinyarada soomaaliyeed xafiiska qaramada madoobe ee soomaaliya ayaa kaalin mugle kaga jira fursadaha shaqo ay helaan bulshada soomaalida qaybaheeda kala duwan sannadihii ugu dambeysay waxaanu sannadkan cusub ee labada kun iyo siddeed iyo toban oo xafiisku diiradda saari doonaa baa lagu yidhi warbixintani jihaynta dhallinyarada si loo yaray iyo ka fa'iidaysiga kooxaha xagjirka iyo ku dhiirashada tahriibka khadar ciise dheere sab ti v magaalada hargeysa